madaxweynuhu waxa uu yiri in doorashada xisaabta qaranka waxaan oran lahaa hantida iyo kharashka ay isticmaalayaan ha ku isticmaalaan tooda oo ha ka fogaadaan faragelin shisheeye de maanta ka hormaanaan maqal xisbi ay faragelin shisheeye ku jiro ama dhaqaale ku socdo qaranka Soomaaliland waxay indhaha ku hayaan oo wax badan loo tiriyaa xisbiga kulmiye weliba xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay in gacanta koowaad uu lahaa Imaaraadka Carabtu saa daraadda waxaan leenahay hadday cid fard ku gudatay madaxweyne xaggaaga la soo eegayey baashu turu ha u socoto bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxay 9 bishii May 2022 waxay ahayd maalintii uu madaxweynuhu u asteeyay khudbad sanadeedkiisii 2022-ka inkasta oo ay khudbadda madaxweynuhu daahday oo xilligeedii dib uga dhacday haddana kulli waxay ahayd khudbad dastuuri ah madaxweynuhu xaq u lahaa inuu labada golaha hortooda ka jeediyo ee waana ku mahadsan yahay intaa daahista mooyo mar haddii madaxweynihii khudbad sanadeedkiisii sidii waajibka qaran ahayd uu gutay waxaan leenahay madaxweynuhu aad iyo aad ugu mahadsan yahay ee waxaan doonayaa inaan waxba ka tacaleeqiyo khudbaddii madaxweynaha khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad dhacibaan taabanaysa in haddii aan ka soo qaato dhinacii doorashada madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashadii haddii ilaahay ka dhigo insha Allah waxaan ku qabanayaa xilligii loo asteeyay loogu talagalay waxaan leenahay madaxweynaha waad ku mahadsan tahay inaad doorashada xilligeedi ku qabato oo ay dhacdo xilligii loogu talagalay ee runtii waxaynu haysanaa jaanis sidii ay u dhigeen saxda komishanka qaranku sidaasina waxa weeyaan sidii kulli doorashadu ugu diyaar garoobi lahayd ee hawlaheedu socon lahayd iminka waxaynu geli lahayn xilligii diiwaangelinta oo waqtigeedii joogay hawshiina gacanta lagu hayay waxaan ognahay inay waxoogaa khilaaf yar jiro waxay komishanka khilaaf kalena maahe waxay xaq u lahaayeen komishanku inay istoortaan gudahooda hawshooda qaran ee dastuurigaana ay gutaan xaq bay u leeyihiin inay istoortaan oo ay iyagu hawlahooda si madax bannaani ah u maamushaan waxaa leenahay halkan madaxweyne durtoobay raad baa ka muuqda raadkaasi meesha ha ka baxo oo ha noqoto doorashadu si mid sidii loogu talagalay u socota ee qodobka labaad ee dultaagay waxa weeye madaxweynuhu waxa uu yiri doorashada xisaabta qaranka waxaan oran lahaa hantida iyo kharashka ay isticmaalayaan ha ku isticmaalaan tooda oo ha ka fogaadaan faragelin shisheeye haddaan halkaa isdul taago waxaan leenahay xisaabta qaranku waxay soo shaqaynayeen muddo 10 sannadood waxay soo galeen doorashooyin badan oo kala duwan runtii de maanta ka hormaanaan maqal xisbi ay faragelin shisheeye ku jiro ama dhaqaale ku socdo ama hawl halkaa u raad eegi ay ku socoto haddii laga tegi waayo qaranka Soomaaliland waxay indhaha ku hayaan oo wax badan loo tiriyaa xisbiga kulmiye weliba xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay in gacanta koowaad uu lahaa Imaaraadka Carabtu saa daraadda waxaan leenahay hadday cid fard ku gudatay madaxweyne xaggaaga la soo eegayey baashu turu ha u socoto oo meelahaas laga saaro waxa yari ku jira aad iyo aad u mahadsantihiin.